magaalada Hargeysa maanta munaasabad ballaaran lagu qabtay ciidamada booliska ee Soomaaliland 25 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska ee Soomaaliland. Munaasabadaasi waxa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliland. Munaasabadaasi oo ahayd mid heer sare loo sagaysmay ugu horreyn wax halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay tacadiyada ay waliba dambiyadii qaranka sanadkan ka dhacay madaxa hawlgelinta iyo dambiyada ee booliska Soomaaliland. Iyada oo ay maanta tahay sanad guradii 2020 ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliland mudane madaxweyne iyada oo aan waxqabadka ciidanka booliska lagu soo koobi karin qoraal kooban waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhacdooyinkii sanadkan iyadoo aan isba bardhigi doono sanadkan iyo sanadkii hore dhacdooyinkoodii. Sanadkan dambiyada dalka ka dhacay waa 9,16,646 dambi baa dhacay, waxaa fiinooday 3,705 dambi, heshiis waxaa lagula baxay 8,636 dambi, baadis waxaa galay 1,700 dambi, maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dambi, xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dambi, garsigood ilaa iminka waxaa ah 2,901. Isbabardhig haddaynu ku samayno waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110, halka ay sanadkan 2018 ay dhaceen 19,646, waxaanay sanadkan kor u kaceen 504, waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhalinyarada iyo dambiyada abaabulan gala iyaguna dhexdooda dagaalama iyo iska horimaanyada beelaha. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland sareeyagaas Cabdilaahi Fadhil Iimaan, waxaana ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha u qabsamay ciidamada booliska ee Soomaaliland iyo sidoo kale halka ay xilligan marayaan. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbedelo marba marka ka dambaysa uu tallaabsanayay taliyaashii soo maray midma meel buu geediga soo gaarsiiyey arigoole intii dhibaatayo ilaahay jannatul firdowsi ha geeyo. Xaaladda nabadgelyada ee dalka mudane madaxweyne Buuraan, xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkii iska horimaad iyada beelaha walaalaha ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, taasoo qarar ahaan kurmad xoogan laga sameeyey ilaa haddana hawshooda lagu jiro. Ciidanka booliisku waxay hawlgal xoojin ah oo dhinaca nabadgelyada ka galeen shaqahooyinkii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay gurba degdeg ah ugu baxaan gobol kasta oo arrin nabadgelyada ratibaado, iyagoo xoojinaya ciidanka qaybta booliiska ee gobolka. Mudane madaxweyne waxaa kaaga mahadcelinayaa taageerada hiil iyo hooga leh ee markasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska, taasoo keentay inaanu horumar badan ku tallaabsanno hadday tahay xagga qalabaynta, gaadiidka, taakulaynta, siyaasadda aad ku ururayso ciidanka booliiska. Gabagabadii munaasabadaasi ballaaran ee 25 guurada ciidamada booliiska Soomaaliland waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayan Axmed, isagoo sheegay isla maraantaani hambalyo bogaadin diray ciidamada booliiska ee Soomaaliland. Nabadgelyo iyo naxariis iyo horumar ku dhammaan aan ku gaadhno. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxda Goodir riwaayaddii wanaagsan ee halkan inooga soo bandhigeen. Madaxweyne, ciidanka booliiska oo ujeeddada uu aasaasay ayay tahay adeega bulshada. Xaaladda maanta uu marayo sidii hadda looga warbixiyey aad iyo aad bay kor ugu kaxaysaa hawlgalkooda iyo hawlqabadkooda iyo howlaha ay maanta gacanta ku hayaan. Sidii taliyahu u sheegay iyo madaxa hawlgelinta booliiska, qalabadaynu halkan ku aragnay ay soo bandhigeen. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi, waxaana hambalyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliland xaasaskooda iyo meel kasta ay ku sugan yihiin. Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, arifleyaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba waxaan u diraynaa 25 sare ay jireen
hawlihii mugga iyo miisaanka lagaa qaranka u qabteen hambalyo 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 waxa kaloo ku hambalyeenaya dhibaatada dhaawaca dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan cabdirasaaq axmed cabdi koronto iyo cumar shaafi taliska guud ee ciidamada booliska somaliland hargeysa